السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هبي ونكسا صحي بيال ميل كستا ودوني دكا جبتان بالكسر وادا عيارة ايو هبينك وحن سوق هذا الدونا اخبارات واوين وكو سابسن عاو ايو كمال داريقا رونالدو ولي مروباين تعالم كواه يستاولي اوضاقا يا نينكاس واحد قوة عدا قولاش مهم كعه استاقو انبا هولاها نوع عقبا كريه حلي اقرا عينيكا اللي رهدوني للماسي وحن قولا سوق هذا الدونا اخبارات كلو كساب سن دربي قوين اي ليفربول ايو مانشستر يونايتد ايانو ايقي دونا هبينكا سيدوك الوحن سوق هذا الدونا اخبارات كلو كساب سن بقبا رونالدا ايا جعلي سيني ري ديفل لين الماسي اولي او عد عد انو كوكولي استجا استدى بالاندور ايو وحن سوق هذا الدونا عيارتوغا جوفانتوس اولي سي اركا كوكو عصان اي اخبارات كلا نسوق هذا الدونا ايو اصحاب تنو عمد السبراب كنو سارو كوشي لكو عسوا لكو جري شير تلاه تنو سيدر كنا ساعد كلا عيارو جعل بالبرنامج كنو قارا سو قد بنت برنامج كنو نوحاك قادنا ايا اسكوني كوم معامل هدي اتهاي اردي دانين ين وح كبرتو ودنكا توكيغا ولبا قيمة معقولة كسرو شركات دا اسكوني كوم او سو سارتا وحبرشودو دي بدا يفيسا هدالكا توكيغا بوقو حرومها الشركات دي مقدشو هرقيسة قروة قال كعيو بلدوين جوهر باي دبي اسطنبول كلا حرير نمبردو شاشة كاكا مقدا اما بوقو وابسيتكا www.askuni.com كاديقو askuni.com وهل كاكا تركيقا واتاي صاحب بيال هبين ورسان بان الله يهيو بالعيارة يهبين كواني قدونا كل اللي بدن هبين والله حمد راقين ايه عاوة وحمساس مجران ومالينا وخميس لي دادان ايهان جرايان تام مجو غامبا dad ba qamis leh ahaan jiray habeenadan rabdul urdi jiraayantan gaal weyn meesha ku moogay aniga shaqul gaal weyn anigu meesha ku moogay marka wax weeyaan 43 soo dhafarnay bal caawdi ka iska dhahan waqti hore yahay aan dika iska dhahno yaani aanu seexano ahayn bariyan xamud raga nagu dhacay maxamed oo wada idu ciyaara 10 ka habeen ma dhafar sheegoysa ba he mar dhaw ciyaaru 10 ka habeen waa ka sii gudbayaan 12 ka habeen bay soo galayaan aa macnuhu aniga tan hadda soo habeenaya baba hal saac kale ku sii darso meesha moogtay ya moogtay yaani hadda markay ciyaaruhu soo galayaan yaani 10 ka habeenima soo galayaan ciyaaruhu waxay dhamaadaan 12 ka wax yar dhiman inta la duubayo imxaaridaaye inta yaa inta la soo duubayo inta la habeynayo inta la soo gelinayo inta internetka Soomaalida isku gudtay xaalkiisa waa hadda halka la ku sii darsoomaysa marka ciyaaruhu 12 ku gaaraan ma waxan islaayahay baash wixii ku gaareysa diiqyeerka aan islaayahay marka laakiin nabeenka kan waa gorran cunbadeena yaarta yaani goor hore ayaan madax siid madax dagsanina maxay yelay khamisleeda dad baa naga joogi jiray bari hore mar jilsi naga joogi jirtay mar arsenal naga joogi jirtay iyadii meesha xataa laga sii waayay mar united baa joogi jirtay mar milan iyo inter baan ku ogeyn marka ayaantaan waxa weeyaan meeshi waxa weeyaan gaalay yar baa isugu soo hartay waan ogahay tottenham iyo europe league xataa kuma jirto conference league kolay si aaday Europe League aan diidanayba ay conference league ka sii dhacday hoos looma soo dhow marka caawa iska madax dagsanayaa xamud raga nadi labada habeen la soo dhaafay bal waa ciyaari horyaalad isbuuc way soo laaban yari waa ninkii Ronaldo xal waa laga yaabay Ronaldo mar hore ayaan ku sheegay ninkan waa master champion league waad ogeydeen horay kuyo horad u ogeydeen waad ogeydeenba ninka kan wuxuu hore u ahaa ninka ugu guulaha badan champion league ninka ugu goolasha badan champion league champion league sanjar u qaaday waa ninka goolasha ugu badan ee ka dhalinay qowsiga Champions League waa ninka ugu badan ama ninka loogu garanayo weeyaan kulmada weynka ah ama habeenkiisa garanaya ee kooxdiisu ay ciyaareysan ka stage-ku yaani ninka ugu goolasha badan weeyaan habeen kale halka ninka stage-kan waa isaga ninka hal xil ciyaareed ka dhalinay Champions League goolasha ugu badnaa 17 gool meesha Real uu ka dhigay xitaa xalay haddana waxa magaciisu ku qoray inuu isagu yahay ninka Champions League ka dhaliyay ya goolasha ugu badan ee lagu guuleysto habeenka loo baahan yahay isagu waa iimaanka macna ya ninkaan yano kuma dhahayo isagu baroni soo had qaada waa jijiida waa dadku uga gambina ma ku dhahay macna laakiin isagu haddii halkaas ku joogo gool ka soo yeesay macna Ronaldo meesha uu ku taagan yahay adiga gool baad u fadhiisaa meesha aad hesho ya marka ninkaan in qatabado wayan xal marka waxa uu ma taqaana yaani kasi hormaray Messi goolka lagu kasi hormaray oo Ronaldo waa ninka taariikhda goolasha lagu guuleystay ee Champions League dibac lagu qaatay ya sida xal iyo kala gool guushaga dhaliyay waa ninka dhaliyay 42 gool oo ah goolasha guusha lagu gaaray ah ya waan ninka badan Messi oo isaguna ah runtii ninka labaad ee ku suxiga oo 39 gool dhaliyay oo ah kuwa lagu guuleystay goolashan ka hadlayo waa goolasha ciyaarta go'aamiya sidii xal iyo kale waa tii iyo 22 ah ciyaartu ninkan uu go'aamiyay marka xalina mar kale ayaa rekord kale uu ku sii qortay magaciisa kanu xataa waa ninka kooxa badan oo kala duwan Champions League kaga dhaliyay waa ninkan waa master Champions League tartankana waa tartankiisa dad badan ayaa dhahayay markuu meel dibaanayay kan waa waayeel wax ma tarayo ah waa kan aru waxaan dhigi jiray daadu waa number ninkaan waa Ronaldo xitaa daadiisu ma celi karto master lama joojiye miyaan ku cadday inuu sidaas yahay wiya xil ciyaareedkan Manchester 6 gool loo dhaliyay
لحظة جول ما ينادوا اللي هرتم أوكتاي يا لحظة جول ما ينادوا لورد لي ولح جول أو وذا مهم أحد قبي هانتي يا فيري نيكا كان جول كسبوري وكيو كان كلا قبته كحد نيوكاسل يا وانا جول كسبوري ما ينادوا لنا لي وحوا ها جول مهم وها بنتو كان عيارة قوتي هذا ولا قد يبعد ما ينادوا هذا أنا جول كيسي لبعض وما ينادوا لنا يسلم نيوكاسل وكذا ليو وحوا ها جول ما ينادوا مهم وها أو يو كان كخبرني ينبوها كي يانج بوس وكذا لنا يشاميليجو وحوا ها جول مهم هو وكيو ما ينادوا عيارة قو جامي سي جول كي وستهم وحوا ها ميد مهم هو وكيو عيارة القبر جاي كي فيلاريال وحوا ها ميد مهم هو وبكي حلي دم يكو أتكاتي مانشستر يونايتد كي أتلانتا وادوجد واسنا كي لو جوريست على حلي دمبو لح جول أي لود لي ما يونايتد أو لح ذا جول وذا مهمة يا استوى أم بعيار وقع مني يا ما قيد متقنا حتى استوى جيم جانجر كعيارتا ونك عيار من كاجرتا سأوسع لي ويان استوى رونالدو مينيز جول ووحكا نك روتيو عمد استوى تور عدي ليه بولاي نيكو دوك ايدو كو اسكو سوسودا اسكا جيره هياه رونالدو لها مالنتو مالنتيس اي تاهي ليفول ايدها كو اروريو نيكا رونالدو ليرادو مالن بو كعسان ياهي اسكا ففرن يا غولاشا هبينا وها جير لوها لغا خيره سيدي عيارتي مانشستر او كره هدي لوها لغا خيره وا غوني يا بل عيار بيت هيد ما دخغليو لبا غال اوين با تينه فرادي كا قاد اريغا دخدن ما ودخ دغن كارو انان كا اموسا اي روني ليدو كوما دخ دمان كارو نيمغاسنا وي صالحيان نيمغار وي رونالديان نيمغا وا رفانا يونايتد نيمغاسنا وا ردوداي aru maskiin baan ahay ya maasha ma ku gaabsanaya ah dadka dhaxda looma gali karo labada waa laba gaalo weyn waa isku dhax dhintaane faraha ka qaad weeyaan kuwa kale waana ronaldo xabay ku ciyaaray kulankii 300 ee manchester united waxaanu dhaliyay 124 gool isagoo ahaa ninka maayood la qaaday 9 koob marka ninkan uu caadi ma aha wali united boqoradu kan baa inayta waxad ku dareemaysaa ya ila hadda manchester united baan ugu dhacay waxaan ugu manchester united maahan caalamku wali wixii xalay dhacay ka yaaban ya marka iga meel kasta haysta nimankan ruti todoba ciyaar ugu dambeeyay united waa kulankii 3aad ee comeback sameeyaan koodan waa sax halku sheegay anigu hadiiba ay jirto niman comeback aan u wacanayo oo dhahayo waar manchester laba gol baa laygu leeyahay ama saddex gol baa laygu leeyahay iyo comeback baan ka rabay anu ma united baan u wacanaya ya ciday nimankaas waa nimanka comeback sameeyay kan rutiyo ya waka hata ninka liraado bol bogba baan arkayo dhahaya ya bogba ronaldo ayaa qancinaya maynood xali bogba wuxuu ula muuqatay koox xumaan bay ula muuqatay inkastoo mararka qaar maynood ay iska dhumayso maynood caafimaad caafimaad maqbay maynood macna saam u ficnaan isbina idu waxa la yiraahdaa maalin basiba laha hawshan magacan marba liverpool dhii jiray nimankaana noqda hada maalin basi wayan labada bir waa rooyin labada bir waa dhumayeen waa ficayeen hadana ku fufayaan ku foow yaqaan cidakan hada waa maynood way waa fiican tahayo bogba runtii aad buu kooxda u helaya wuxuu leeyahay cristiano waa ciyaarahan isbeeshaala aad baan u jeclaa wulina ka garab ciyaar isaga bogba ayaa cadeeyay inuu sii joogi karo kooxda man united inkastoo la leeyahay waa baxaya laba sidii jirka kan afriibu ku bixi karay xalada dana madrid baana doonaysa ku xoo kale laakiin hab ciyaareedka ronaldo ayaa iyo joogista ronaldo man united baan ku qancinaysa leey runti inuu kooxda sii joogo waxaan bogba u sheegay inuu ku raaxaysanayo ciyaarida kooxda manchester united ronaldo uu yahay ciyaartoy fiican ya in ronaldo halkan uu joogo oo ka garab ciyaarayo mid kamid ciyaarayaanada ugu fiican dunidu ayaa wax qolo qaatay lahay buule bogba marka bogba ronaldo ayaa malaha ku qancinay ba leeyahay inuu halkan sii joogo waxyaabaha ugu misan jamiliga gura habeen yaab laba ka dhacay jamiliga habeen ku xiga oo labada habeen ba goolo labada fafardhiyay jamiliga sanadkan sanad caadi ma aha ya qay ya group stage ka ayaa waxa u muuqanaya midan caadi ahayn oo kooxii waaweyna qaar kood ay ku wareersan yihiin ya xilli ciyaareedka marka jabliyugu runtii waa uu ka xiisan badanyahay everqueen aanu soo marnay wareegga nagoo stageka maanu gaarin wareeggii gruubyada ayaa hadda kooxii weyna xataa qaarkood ugu wareersan yihiin marka sanadkan jabliyugu waxa loo arkayaa kii ugu xiisaha badnaa muddo yar kadib ya naga outkeon la gaarin ayaa xaaladdu kooxuhu qaar ay loo sahal tahay waxa sanadku naga yaabsanaya kooxaha ku cusub sida jabliyugu ku cusub sida kooxda sharif terisbol kuwa oo garaaca real madrid hal ciyaareedka kan runti ya waliba runti kooxo waaweyn oo magacyo weyn leh sida barcelona iyo ac milan ayaa waxa ciyaareedka goor waxa laga yaabaa group stage ka inay ku haran hatta kooxaha inter milan iyo atletico madrid ayaa inuu dhidid ka socdaa oo wali ka baqaya inay group ka ku hari karaan oo wareega 16 ka inuu gaari karin bay inuu u dagaalamayaan yaani kuwana waa cabsiba ku jirta runti oo qatar bay u gali karaan inay wareega 16 ka u gudbi waayaan ba hatta sanadka kan kooxdi yurbliga u dhacda
waxay leedahay mataqana ari imaamad wa hadaan Europe League helay maxaa yelay dadka qaar booska Europe League hata inay waayaan saddexad inay waayaan ba laga yaabayo afaraad ay ka baxaan kooxda afaraad ku soo baxda Europe League hata ma aadi sabina gurudeysa soo aaday laakiin kooxda saddexad ku soo baxda Europe League aadaysa war hatta sanadkan waa sanad kooxda Europe League ku soo baxda ay leedahay ari imaamad wa hadaan Europe League helay hata United ugu dheedo oo xali comeback sameeyay inkastoo inay ay comeback sameeyay wali still booska 16 ka hata ya waa inay wali yaro cadeeyaan u soo bixi karaan marka sanadkan uu jamliigu waa sanad uu aad u xiiso badan yahay rutiyo taasna waa taa aan sifatiye wati xal shiska laga siixay ilaa iyo 2007 maanta bay barsha soo bariga rutiyo wiilka aad buu faraxsanaa in madaxana barcelona uu shiska u kordhiyo waa mustaqbal weyn oo kooxdan u soo baxaya ya aan sifati waniga bariyahan rajada barcelona ay leedahay xogaa jabaahirta raj gelinaya hal mar baan arkay inuu daawanay ciyaartooda mar la istaajiyo isaga jabaahirta barcelona way farxeen sida inuu meesi u yaani u istaagayo kale waa mustaqbal kabiira ya maanta baa la soo bandhigay runtii ansu fati baan sheegay inuu barash risaarin wuxuu leeyahay ibn mees ma ku kab ahaa buu leeyahay anu cunug yar baan hore barash risma saarayo ya anuu noqof kale aan ahay buu leeyahay waxa uu leeyahay cid meesi oo kale barash ka noqon karta malaa uu leeymicna cid meesi oo kale noqon karta malaa maadaama lambarku soo wato wuxuu leeyahay barash risma saarna ani ansu fati aan hay ansu fati aan ahanaya nidaamkiiga ku soconaya uu leeyahay wax barash risma saarayo in anigu meesiyobo waa waxaan macquul ahayn buu leeyahay Benzema wali wuxuu muujinayaa inuu rabi lahaa in ninka liraado Mbappe ay ka wada ciyaaraan kooxda Real Madrid wuxuu leeyahay labadeenu aad baan isu fahmi karnaa uu leeyahay oo kubadaha one touchka aad baan isu ciyaari ognahay uu leeyahay marka Benzema wuxuu muujinayaa inuu aad u jeclaan lahaa inuu ma hadda ninka faraska kaga garab ciyaaro inuu kaga garab ciyaaro kooxda Real Madrid mid kale Benzema ayaa tuwaad ku qayb ka noqday ciyaartoyga ugu goolasha badan taariikhda Real Madrid ninka kan runtii dadku ma sheegsheegan laakiin waa nicmadiisa la haysa kareen wuxuu noqday hadda ciyaartoyga shanaad ee Madrid ugu goolasha badan 209 gool buu soo maraya Santillana isku gool yihiin waxa kaliya ka horeeyay 3 nin Rahul Gonzalez oo dhaliyay 300 ilaa 3 gool De Stefano dhaliyay 308 gool iyo Ronaldo dhaliyay 400 gool mal Karim Benzema runtii wuxuu qayb ka noqday todobaadka shanta ciyaaryahan ugu goolasha badan marangeeska halka Neuer uu xali qayb ka noqday ciyaartoygii afaraad ama goolhayii afaraad taariikhda jamliigu historyga kontan ciyaarood shabaqis ilaa soo tartankana ayaana waxa kale oo caawo kamida inina hadda waxa leeyahay sanadka kan waa sanadkii uu cadeyn lahaa in uu qalmin u sii joogo kooxda Real Madrid ama sanadkii ciyaar lahayd sanadkan buu yahay uu leeyahay runtii kan waa xil ciyaareedkii saddexaad waxa uu leeyahay Fernando Morientes oo laacib Real Madrid wuxuu leeyahay intan wixii ka dambeeya Real Madrid umadul qaadan karta ninkan sanadkan maadaama sanadkii saddexaad wayiisa kooxdan uu yahay waa inuu cadeeyaa kooxdan inuu qalmo ama in kooxda laga yar cadeeyo uu leeyahay runtii haddii ayaa ku dhibaatoonay nolosha Real Madrid tan ma ku soo biiray kooxda 2019kii 89 milyan ayuu kooxda ugu fadhiyaa wuxuu ku dhibaatoonayaa dhaawac goolna lagama hayo runtii Morientes wuxuu leeyahay kanu ay xil ciyaareedkan waa xil ciyaareed kala baxa xil ciyaareedkan ayaa ninkan muhiim u ah uu leeyahay haduu muuji waayo inuu kooxdan u qalmo waa la deynayaa uu leeyahay runtii waa la fasaxayaa Morientes ayaa ciyaarta El Clasico ma taqana koor u sheegay Morientes wuxuu sheegay Hazard in xil ciyaareedkan loogu baahayay bandhigiisa ugu fiican uu la yimaado wuxuu leeyahay intan kadib Madrid kuma si sabri karaysa uu leeyahay inuu marka xil ciyaareedkan wuxuu leeyahay wakii ugu dambeeyay Erling Hazard Real Madrid isaga ayaa kooxdan isku ogolaysiin kara inuu sii joogo haduu bandhigiisa wanaajiyo ama isaga iska diri kara haduuna wili inaa san u tartaa waa dhaawacyaba lagu hayo Wanda Nara ayaa iyanu sheegaysa inay difaacidooda familkeeda kadib markii todobaadkii la soo dhaafay baraha bulshada ay qabsadeen dagaalka Icardi xaaskiisa Wanda oo ah sidoo kale wakiilkiisa waana gabadhu hadda ka hor soo xogay saaxiibkiisa Lopez ya hadaba kadib markii ninkan todobaadka kan ay ku aragtay isagoo derbi gabood sameynaya yaani gabar kale arkaysa yaani gabar kale ma taqana yaani u gogol dhaafaya derbi gabood ku sameynaya gabar gaalad ha noqoto ama gabar muslim ha noqoto ya abay helay leeyo macna ma jecla mid kale ma jecla macna mid ka masaas daraadid bayna wanda tabadka u carootay oo ii sheegtay inay ninka kan ifuray ku tiri faraantiga xataas ka turti tiri war la aanti baba idan tab faa balkan faraantiga falgalka fargalku la aanti baba aan joogi karaa bay leedahay ma barab xirirkiisa ninka runtii waxaan ku tiri guri kala soo burburisay gurigi saaxiibkayga horbaad soo burburisay oo ninkii hore ga soo qaadanaysay haddana kiibad burburisay weel ma sheegtay laakiin ninkan ayaa biishii waxay ku tiri maandow hawsha guru ku taala suxali kowde jamliigaad ciyaartu waa laga weeyaa jamliigaa meel kaaga socdee ka soo ciyaar baa liri ninkuna raga buu ahaayee gabar uu soo qanciyay waan dabaan hadda iyo ninkeed isku fiicanay wuxuu bogooda ku soo qortay familkayga waan ka taxadariyaa bay leedahay runtiyo yaa waxa jeegtay inay familkeeda difaaci doonto gabadha kale meelaha soo socoto baal gabar liraada Ebelo Suarez baa liraaday waxa leedahay ay adiga la weeyaan anigu ninkeygu waan difaacanayaa berigii Amita Bakshan oo macnaha ma taqaan uu qabay hadda xaaskiisa Jaya Bakshan yaa ayaa Amita Bakshan waxay yaani aad wax xir hoos kala dhixay moogtay gabadha lagu magacaabo Reeqa Reeqa Birigi Reeqo yahay moogtay hadda way isha noqotay ya way ogaatay Jaya Bakshan ninkeeda
أميتها إنه رجال الصعدو كدب وحلا بوريستي جاية بشر بالا وريستي وحري أضيع قدر بكبوه وحياي رجاب وهاستك يحر كل اللي يك جرسي محد كل هذاي وحي تران وشرعية سنة على يتحل أما إذا اللغة الوها يستو يا وقوني لكن هو نيك يلا ذهاي أنا جوا درب كبوت قصة سمي تري أنا قال ما فسح يتري على داره أنا نفسح ملاك ملاك سوي تري معنا أيضا حرير كذا اللغة الوها يستو وحن ما تقرأ يعني ووحي وقلان تمعنا لكن حرير كي وأوفيشال بلا ونيك يقبل ذهاي وحي كوه الله يسمرك يعني أنا جوا إنترتيمنت ورا مركه خلك شيء كيف أركه يقصون عي يا مركه وانت نوع إلا ذهاي أنا نيك يقون دفاع عني يا إسأنا وحي قصة قريب جيسة يا جعنتي إذا سأذك أخبصه هني سيدين قاليين واو يا كاردي يا ولا جرو جرو يمتى كان غيار كسر رسمي كلب هو حماش شكره وراك دوناي نيكا كانوا قبلا سحب كيف كسر حقي موك تاي لابس أو أي زم دوري كود عياري جرين حتى كاسو مر كانوا قان قادي واي بروح عياري جرين درب لي رادو درب واندا معايا للبن صاحب أيا قبلا نكود عشاي دي دير هم نسنا وحو أمي سيهاي نابي كيتير أنا كوف فيلين أما أنا أقل من عياري دكوه ذا ليفربول وحنو نكان كو إيدي لبدي جول يعني لب جولشي لبدي جول دلني سادليت كمدريد نكان بالو إيدينيا إنك سو نبي كيتو دلني شوت فانتاستيكا وحول إيدي درهم نكان عماد ملها نكان ليفربول وحول إيدي هاي وكل تابو لا يرنتي يحن أخبو خلمو كلاجي ذا وحول إيدي هاي جول كي كوات إلا مر أسود دفاعي أو غريسمو دلني كوات لمر با صورة في نكان رنتي كي كلانا جو فليكس با صورة في ولا يهي وحول إيدي نكان كان إستجا أي آت كله لبدي جول وغريسمان دلني ولا يه مركو حول إيدي ويل كان أفريكا عماد ملها ولا يه ميدا كلا أرسنال أي فيرني سحالة بوكايو ساكا كور عيارته أستون فيلا إلى عيار يا جماعة تضبط كان تضبط عياره سنين ولا صو عياري ثلاثة ولا عياري أربعة ولا عياري خميس تقول يا كوجر هبينك جمعة ولا عياري سبت ولا عياري أحد ولا عياري برونيو كوي ما هو كل راح يسو أرسنال حتى جمعي كوجر أرسنال وحي مع في فيرين دون تاح عياري كرو عيار تب بوكايو ساكا كدي ماكي جيمس ماك أرتر ونيش إنه عيار كريستال بلسني كم لوك تكذب تاجه منه ويدو يا وحنا أرتي تخبرني كاسين ريد كارلسينا يهين لما نسين جالب لسيو مركني كانوا أن توبرك خيب خادن سعد يوجد بي أي أرسنال يجد أن تهدو عيار تب عيار في هدي كره أرسنال بارو وجهي سكوت أستون فيلا وحنا كور ما نيجول هاي هو ديوره إميليانو مارتينيز تضبط كوه حجري دور الدرب يقول حي ليفربول يوم مانشستر يونايتد يا كله كانوا كلهم وين هذا بعد دي تاريخ دي بلاقول لعبته لاعبين توسع عيار كحدا مانشستر يونايتد إيو لاعبين توسع عيار كحدا ليفربول هل تيم لقسم يع واتي تضبط كان تيم كي مان يونايتد يا تيم ليفربول يسكون دراي أو نيفيل إيو كاراجر جيمي كاراجر أي كوه كسم يين يسكون أف كسم يين أو نيفيل أو مان يونايتد توسع عيار جري سجال عيار يانو كدر تكحدا ليفربول يا ولا بع عيار مان يونايتد كحشتي هل كجيمي كاراجر وسنا تضبط كان لا بع عيار بس مان يونايتد كحشتي أنت كليفربول كدجاي تاسو عديني سمعناه إن صفقة مايونيتي حالي كم بقسميه مركا الله ببرني صفقة ليفربول إنه يهين جابي جابي يعني كح قلب قلبة مركا خاب كحول شد الله فيرو سكون أفكار الله فيريو لبذا سيدي ودورتين بانك هلا جاي لكن أول تايم مركا الله لعبته لبذا كح حديها دنا صف سكون أفكار قسميه يا خصو بحلها فانداج بوس ولو إلى الجولة لكن محمد صلاح رونالدو قريب بيكل هان الهين ليس كان هذا واحد مكح لينه ولا بذا كحود وود بذا كبدا عكتي غريسكا مانشستر يونايتد ليفربول بانك هلا لنا وأنا لبذا كحود كل كده وياي كان سيدا كلاسيكو كله هذا بتاريخ كله كان عيارتو بدل باصو مري هذه صفقة كوال إسكونا في لقسم يكو كان تاريخ لبذا كحو عيارتو وصو عياري وركو حق هذا لها سواريز رونالدو يا صلاح يا ها لبك من ليفربول بين قول هاين هل رونالدو لو قاعد لها كحو من يونايتد بالقوله خد كان حي سكوليس رويكين إيه جيرارد لبع عيارتو من يونايتد إيه العيار يلف بول باميشو نقولها خيب تدنب إفرا فيديج فيردينان نيفل قدالو نقو حق هذا الولوية كحو كبادة عكتها إيه ما يونايتد باق هذا لها قولك حتى إشميكل ما يونايتد باق هذا لهايد وإفا تاريخ درقي برميليغا كان كسو كل ما يوياني لبضان لنا أو صف لقصة بيويان كوا كان أمو حاجير كان حتى صف هدي كواس آن وهين لسميو وكوح ذا اللباد إيه سكونا فكا لبضان كوحود كوح ذا رونالد يا كونتان يسالح يا ورق وقاعد لها ما ينت لبع يريان بيكون هلا يدمج تام قد كان هي إسكول ألونسي جرد باق هذا لها مر كنا ما ينت أي هل يريان نحده كله لبنا ليفربول كله هلا يد دفاع دم بيلا يقابه هدم إيروين فانداج فيردينان أرنول يو وحسوس هاري لها أليسون لكن كحد كواد أمي مسنين كحد كواد فانداج بوس بل لجوه إلى الجوله أي راح سيدو كلام محمد صالح وطلبات كان كله كانوا عياري دونا أو وليبة دولية أو دات كان أقوى جنبيني يا سيدي جديد كقولوا دار دافية كوبدي جديد كجيري قرانك معقول مهن ومحمد صالح سمينيو وهو حان ريد ريد كسمي وابينكي أنا وتاني دي شيء جاي وتاني نيجر نيمر وغيره دات كانوا أقوى جنبي هل دات كانوا معنى عدنا دافورة وكلها أنكوري وهو حان أقوى ريد كسمي وابينكوري نيجري
marka Neymar ma sameyn karaan ku yiri dadka maalinta cad qof kasta in loo wada gambi kadib gool laa waxa suurtagal ahayn maxamed qadar un baa sameyn karo aniga oo habeenki baan riyo ku sameyn karaa laakiin waxa riyo ku sameeyay maxamed salax aad maalin cad sameynaya marka wiilka ajibta ciimadii salaayse karo anoo deebay nin baroon ciyaari jiribaan ha moogta wuu ku garabeela xataa marka qarbaan Messi Ronaldo tadiga badisa waxan sameeyaa tobisdeed balan doorna oo riyo waan ku qaaday indhaha isku qabanaya habeenki Herlib wuxuu kala waxay madax iyo xunahay madaxana maxamed qadar fandaaj ma mari kirtay u dhahayno macna tobay loo fandaajaan safaaniga waa wada fandaajina garoonka dhan markaasan dhab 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 goolka dhalaya iyaga dhintaan u gagamiyo aan goolka dhalaya Ramdir soo booday Ramos yalaan garoonka naga dhiga macna ilaahay wuxuu dhahay hal Ramos macna ay keenay mutar wada Ramos kariitaan dhaha aan wada gabinayaan ka dhalaya gool maxamed salaax wixii arhiya aan ku sameeyay dadkan ku dhaafay maana cad sameeynaa hadaba ninka kan waxa loo sameeyay maadaama uu yahay ciyaariyahan inaba aan u caadahay ana ninka Liverpool waliye 137 gool laba jeer la qaaday goolinta Premier League ku qaaday hal Premier League ku qaaday Liverpool waqti dheer sugeysay ya maxamed salax waxa looga sameeyay maxaa ridaaya London madhafka London waxa la dhigay sawir ma taqana farshaxna oo isagu laga sameeyay markaas buu fiirinay wuxuu leeyahay ama aad ka tagtayneey ma taqana horta madaxdaashka uu ku keenay sawirku madaxdaashka san way keenin horta maxamed saar uu fiirinaya ninka wuxuu fiirinaya xabadkiisu fiirinayuu leeyahay sixbaaka magu yaalahay saanu fiirinaya saanu fiir hay sixbaaka ma ka tagtayneey murqo tabar yahay murqoygina ma leeyahay baalkan waa farshax loo keysay isaga maadaama uu yahay mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican dunida madhaxfidu raga weyn waa la dhigaa tababaraha kooxda Arsenal wuxuu leeyahay wax kasto macquul laga sitaa laga yaabo uu leeyahay in Jesus noo siiyo kadib markii toobadkan Arsenal u dhaliyay goolkii muhiimka ahaa ee Arsenal ku bareejinayay labada ciyaartoyda Jellini iyo Baruji ayaa duray Ronaldo oo hadda ma yahay xali guul xilli dambe gaarsiiyay Jellini wuxuu leeyahay Ronaldo waxa noo dhaantay uu leeyahay goor naga baxo intuu naga tagi lahaa daqiiqadii ugu dambeysay suuq uu xirmay maxay la Juventus ciyaarigu horeyna way wararsanay balse hadda fiiri ya lix ciyaar xilibayad kaanaya halka Juventus afar ciyaar uu horeysay laantii badu weysay hadda lix ciyaar xilibayad kaanaya marka jeerin wuxuu leeyahay Ronaldo waxa noo dhaantay inuu goor naga baxo maxay xil xun buu naga baxay leeyahay oo qaraacanahay halka Baruj uu leeyahay Juventus hadda inay fiican tahay laanta Cristiano Ronaldo oo aan hadda u muuqan uu leeyahay koox wada ciyaarta kale xulka talaaniga ayaa garaacay Ingiriiska oo talaaniga wuxuu qayb ka noqday wadamada qiimeynta FIFA ka jooga meel fiican Belgium ka markastaan wax ku guuleysan kaaniyo tagood ma bax kama baxo isaga number 1 Brazil boos kala bay ku jirtaa France saddexaad Italy afraad buu galay Ingiriiska shanaad buu galay Argentina lixaad Spain toddobaad Portugal sideedaad Mexico sagaalad Denmark tobanaad waa wadamada ugu fiican qiimeynta FIFA ay soo saarto City waxa la leeyahay mucjisooyin kala u soo baxaya kadib Foden imikana waxa la arkayaa wiilasha qaar ee Belmer la iyo ninka lagu magacaabo Idozi hadda bal weydii Joe Cancelo wuxuu ku leeyahay akadeemiyada Man City ciyaartoy miin ba kasoo baxay uu leeyahay kadib Foden waxaanay sanow uu ciyaartoy ajeeba laakiin Cole Palmer wuxuu leeyahay wiil ajeeba waa wiilka todobaadkan gool ku dhaliyay Man City dhaliyo qadka dhex ka ciyaara oo inaba aan u caadahay jaysada Ballon d'Or waa lagu dhawaaqayaa malmaha Suudan yaani codaynta baa la xiraya waxana lagu dhawaaqayaa guleystaha 9 ilaa 10 November haddaba wargeysada kasoo baxay barsha waxay leeyihiin Messi baa u qalmaa balmaritaan kadib Messi waqti fiican ku qaatay xulka Argentina iminka PSG iyo Barcelona uu la qaaday dal reer iyo Copa America xulkiisa tan iyo sanadii 2007-dii Messi wuxuu ka mid ahaa ciyaartoyga saddexda ugu codadka badan hela marka la bixinayo jaysada Ballon d'Or sanadkan waxay leeyeen isaga uu qalmaa kadib inuu la qaaday kooxda kubadda cagta Barcelona Copa del Rey waana koobkii 35-aad ee weeyso kooxda Barcelona ku guuleysanayo waa ninka habeenka adeedka Bilbao goolasha dhaliyay koobka Barcelona ku qaaday hatta ninka ugu fiican ciyaarta habeenka loo doorto waxaanu hatta garaacay Telmo Zarro oo noqday ninka Copa del Rey ka dhaliyay finaalka goolasha ugu badan waxay kaloo leeyeen Copa America ku guuleystay oo waqti dheer uu sugayay waxay leeyihiin waa ninka ka 9 gool ku lug lahaa Copa America 4 goolna dhaliyay 5 goolna caawiyay waxa uu ahaa ninka ugu goolasha badan tartanka isaga iyo ninka lagu magacaabo Luis Fernando Diaz xitaa xidiga ugu fiican waxa loo doortay Copa America sasinka isagu guuleystay Golden Ball sanadku wuxuu helay 2011 waxa uu dhaliyay 4 gool 28 gool oo Barcelona 9 Argentina 3 gool oo Paris Saint-Germain biisir waxay ku leeyihiin inaba caadi maan hubiyay ku leeyihiin sanadkii la soo dhaafay isagoo hadda jira da'da 34 ayuu Messi wuxuu dhalay ku leeyihiin goolal muhiim ah oo caawinaya wuxuu leeyahay waxay leeyihiin sanadka 2011 Ballon d'Or ciidan isagu ahayn lama si doono bay leeyihiin ayaarina waa naga intaan nabadgelyo.